daafurka barnaamijkana leenta magaalada Boosaaso ayaa waxa iska kaashaday dawladda hoose iyo wakaaladda xoogga korontada ENA, wuxuuna ka qayb qaadanayaa horumarka bilicda amniga iyo ganacsiga magaalada. Waxaana qorshuhu yahay in guud ahaan wadooyinka waaweyn ee magaalada Boosaaso laga hirgeliyo leerarkan si ay u noqdaan kuwo iftiin ah. Waxaa xusid mudan in horey ay uga jireen kuwo ku shaqeeya cadceedda balse cimrigoodii dhammaaday in yar mooye. Duqa degmada Boosaaso Cabdiqani Axmed Ismaaciil oo la yimi fikirkan ayaa ugu horeyn sharaxaya qorshayaasha uga degan barnaamijka naleynta magaalada Boosaaso iyo cidda uu la kaashaday. Naleynta magaalada Boosaaso waxaan kala kaashaday marka dib ee bulshada shirkadda ENA iyo xafiiskaygan uu yaray xilli habeenimo ah, waanu wada hadalay, waxaanu isla qorsheynay qaabkii magaalada loo naleyn lahaa oo loo gaarsiin lahaa layr ee magaalada ha qabtira oo ka yacni ay kaga maaranto baahiyihii naleed ee qabtay. Hadda waxaan nayl kala shiday oo baxaya 3 cisho gaacayta ilaa iyo airborka albaabkiisa. Waxaa ku xigaya maqaska ilaa iyo leenka gaaca mara ilaa iyo gaaca oo argada dowladda hoose waa hadda qaybta ku xigta weeye. Insha Allah asbuuca kan qabanayno waxaa ku xigaya minasaariyo ilaa iyo madaxtooyada inaan gelino. Intaas waa phase 1. Phase 2 waxaanu ka bilaabaynaa insha Allah haddii Ilaahay noo qorsheysan wadada weyn ee laamiga ee saddex madhax wadada ilaa iyo xalwogsimaad inaanu geyno. Naleyntan hadda magaalada Baalooyinka waxaa ka horeeyey naleynta jeelka weyn ee magaalada Boosaaso. Nadaafadda magaaladu jimco kasta waxaan ka shaqeynaa magaalada nadaafaddeedii, dhaqaalihii dowladda hoose aanu ka ururinay shacabka ee cashuurta ahayd in dib loogu celiyo waa waajib. Qaar ka mid ah gudoomiyaasha xaafadda, madaxda wakaaladda xoogga korontada, haween, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, isimo ganacsato ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay munaasabadda. Waxayna isla qaateen in barnaamijka naleynta magaaladu in loo wada istaago. Ganacsiyo hore hor leh baa kusoo siyaaday. Waxaad ka dareemaysaan kulama leer yimaado, kulama ay ganacsi kusoo siyaado. Mashruucan oo ay hirgelisay wakaaladda xoogga korontada ummaddu kan keliya ma aha. Wakaaladdu waxa ay bulshada reer Boosaaso ku celisaa adeegyo aad u fara badan oo ugu muhiimsan yihiin nalalka aad maanta arkaysaan iyo meelaha kale ee bulshada loogu adeego. Runtii guddi 11 madaxda haybaata shir walbana waa ka sheegaya qari maayo 11-kaas dowladda hoose lacag baan hayaa. Lacagtaa waxaa ururiyey dad inta halkaasoo fadhido oo kale waxay ku jirtaa banki daryeel bay ku jirtaa. Lacagtaasna waxaa iska horumarinta degmada Boosaaso. Aad horta waxaan ugu mahadcelinayaa madaxweynaha dowladda Puntland, aad baan ugu mahadcelinayaa mar labaad iyo mar saddexaad oo ah horumarka Boosaaso oo isoo jeensatay dhiirigelinta isagaas kala. Annagana diyaar baan u nahay ka haween ahaan sababtoo ah wuxuu ka qayb qaadanayaa ammaanka, gabdhahana waxa u fiican meelaha ammaanka. Annaga waxaa noo baxayay 2 group keliya noo baxayay oo ENA iyo noo daartay. Alxamdulilaah maantana waa kana 900 group baad isdaba dhigteen maasha Allah. Boosaaso mugdiyana waa joogay, Boosaaso ifaysana waa joogay. Boosaasona waa waxay u baahnayd in magaaladan la layriyo. Dadkii hadda uu sheegayay gudoomiyaha xaafaddan anaaba ka mido habeen walba hadda halkan ku lugan jirayo runtii baqdin badan iyo culays bay nagu ahayd. Caawa markaan kusoo lugayna aad baan ugu farxay runtii. Gudoomiyaha degmadu asagoo 3 cisho joogay maadaama uu intaan oo dhan noo qabtay waxaan rajaynayaa 5 bilood ka bacdi Boosaaso inay isbedesho. Magaaladeenu waa magaalo weyn oo dad badani ku nool yihiin, runtii u baahan in mar hore lagu fekero bilicdeeda xil badan layska saaro. Waxa weeyaan wax badan bay wax ka taraysaa. Layrkaas maanta magaalada way u baahnayd oo layrarkii horeeto oo soolarkaana u ximaadeen. Layrka maanta la geliyayna waa layr maanta anfacaya magaalada aad u qurxinaya. Nin waliba waddankiisa sida aan u galo baa waddankuna noqdaa, dadaalkuna noqdaa, bilicdu noqotaa, quruxdu noqotaa, dhaqaalahuna ilaa maqaska ilaa halkaa iftiin baan ku soo maray. Faalo fiican oo dadka hadda xafiisyada fadhiya kolay hadda inta noo muuqata ay yihiin dadkii maslaxa ahaa oo munaasibka ku ahaa inay ummadda wax lihada ay hogaamiyaan oo xafiisyada u fadhiyaan. Deer waxa muuqanaya waanu aragnaa isla xisaabtan ka marka wuxuu keenayaa kalsooni. Annagu waa kula shaqaynaynaa ifafaalaha aad waddana adigu ku labow dariiqii saxa ahaabaad adigu ku taagan tahay. Gudoomiye waxaan ka codsanaynaa in halkaas Baalooyin meeshii Baalooyin noocaasi ka taagan yihiinba
in gulubada lagu xiro insha Allah gul walba dibadda uu layr ka sameeyo si amniga uu u ficnaado Maxamed Yusuf Aamir warbaahinta dawladda Puntland Boosaaso